dadka aan bartay waxay ahaayeen dad waayo aragnimo u leh sida loo xaliyo khilaaf. Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay sidii dib u heshiisiin dhaba lagu hirgelin lahaa deegaanada colaadda ay saameysay ee Hirshabeelle iyo furitaanka tababar la xiriira nabadaynta ayaa waxaa daahfuray wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta Hirshabeelle Cabdikariin Nuur, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiinka kala socday hay-adaha baar goof iyo IOM. Ka qaybgalayaasha kulankan oo ku midaysan shabakadda nabadaynta Hirshabeelle ayaa ka kala yimid Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waana matalayaal dadka deegaanka ay u arkaan in door muuqda ay ka qaadan karaan in xasilooni waarta lagu soo dabaalo deegaanada colaadda ay ka ogan tahay ee Hirshabeelle, sida furitaanka shirkan uu ka sheegay wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta Hirshabeelle Cabdikariin Nuur. Kulankan wasaaraddeeda waxay ugu leedahay dadkan la tababaray oo 2 sano iyo in ka badan la soo tababaraye, anigu ismaynan aqoonin. Nabadoonnada inta badan waa ismaqaanaa, laakiin inay ku jiraan barnaamijkan ma garanaynin. Wasaaraddan ahmiid waxay u leedahay qof la soo tababaray inuu nabad ka shaqeeyo iyo qof aan la tababarin inuu nabad ka shaqeeyo way kala duwan tahay. Dadkan marka waxay ii yihiin furihii aan meel kasta ku furi lahaa, igala shaqeyn lahaa nabadda, haddii ahaan lahayd dhinaca bulshada, haddii ahaan lahayd dhinaca siyaasiyiinta, haddii ahaan lahayd culimaadiinkii, haddii ahaan lahayd dhalinyaradii, haddii ahaan lahayd hooyooyinkii, haddii ahaan lahayd gabdhihiina la dhashay, intaba way isugu jiraan. 46 qof waxay dadkii hore la tababari jiray uga duwan yihiin. Waxaa ku jira dhalinyaro rabta inay ka shaqeyso nabadda. Mar haddii dhalinyarada ninka dhimanayna uu yahay qof dhalinyaro ah, ninka dhibta abuurayna uu yahay dhalinyaro, maantana dhalinyaradii ay rabaan inay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaan leeyahay waa horumar u soo hooyatay Soomaaliya, khaasatan Hirshabeelle. 46 qof oo isugu jira rag iyo dumar ayay ka kooban tahay shabakadda nabadaynta Hirshabeelle, waxaana xubnaha qaybta ka ah daladan ay rajo ka qabaan inay ku guuleysan karaan in nabad waarta lagu soo dabaalo guud ahaan deegaanada colaadda ay ka aloosan tahay ee Hirshabeelle, maadaama loo tababaray arrimaha la xiriira ka qayb qaadashada nabadaynta deegaanada colaadda ay ka jirto. 46 qofood dad ka mid ah ka qayb qaadan doono xalinta khilaafaadka. Midda kale, inta wasiirka waxaa xasuusinaa haddii odayaal nabadeen ka shaqeyn jireen, maanta dumar iyo dhalinyarada dhammaantood way u taagan yihiin inay ka shaqeeyaan nabadeenta. Waxaa diyaar u nahay in Hirshabeelle haddaan ahay dhalinyarada oo anigoo aan ka matalayo inta kale igula jirto meeshaan dhalinyarka inaan ka qayb qaadano xalinta khilaafaadka. Markay wax dhacaan, 3 meelood un baa laga eegaa. 1, war waxaane maxaa marka hore dhaliyey, maxaa dhaliyey, yaa wado, ma shaqsi baa mase waa shaqsiyaad, ujeedadee baa laga leeyahay. 3, markii la helo waa hawshaas waa la gudogeli karaa, waana dawo, waa in dawo loo helaa. Arrinkaa meeshaa ka taagan oo cadalo soo noqnoqday, waxaan qabaa inaan looma dadaal yaraysan, laakiin inaan la asiibinba ama laga warwareegay oo la munaafiqiyeyba suurtagale, oo si dhaba loo gudogel. Waxa weeye anaga adiga haddaan isqabsanno, waxa la ysku hayaa way miiska la soo saaraa, lagana ilaaliyaa carab xanaf leh laga ilaaliyaa. Dadkan la soo tababaray waa Hirshabeelle ama waa dad Soomaaliyeed. Asna waa nagula jiraa maanta tababarkii naftiisa oo wasiirka asaa laga rabaa inuu nabadeyntaas horkaco, dib u heshiisiinta horkaco, hay-adahan ay ka kaalmeeyaan ama EMH ahaata ama Bergofa ahaata. Salaan kadib, wartaanka aad ugu faraxsanahay dad dhalinyaro nahay, maadaama uu wasiirkii dib u heshiisiintaasina dhalinyaro u yahay, waxaan rajaynayaa inaan la dareemayo macnaha waxaan kaan dareemayno. Sidoo kale waxaan rabaa wasiirka inaan u sheegno, maadaama oo wasaaraddiisa cusub tahay, Hirshabeelle ku cusub tahay, wasiir markiina la tababaray oo halkan aan ka baxnay magaalada Muqdisho tababarka ugu horreeyay aan qaadanay, reer Hiiraan dhalinyaradoodii dhalinyarada reer Hirshabeelle dhexe, waxaan go'aan gaarnay waxyaaba in la baray inaan dadkiina dib ugu noqono. Dadaalada nabadaynta ah ayaa laga bilaabi doonaa deegaanada hoos yimaada degmada Cadale oo dagaal u dhexeeya maleeshiyaad qaab qabiil u abaabulan uu ku dhex maray iyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo dagaal galaaftay nolosha 10 qof oo ku dhex maray dad ood wadaag ah oo halkaa wada dega. Waxaan u diyaar garoobaysan haddii la yiraahdo markii ay soo gabagabowdo oo dib u heshiisiinta la aadayo inaan dad adinkii idinka mid aan wadan doono oo ma aragtay nagala qayb qaadan doonaan barnaamijkaas haddii la yiraahdo. Waana ku mahadsantihiin intaas hordhac waaye, maynan bilaabin dib u heshiisiin, laakiin waxaan u socono oo xogtaas aan u raadinaynay waxay ahayd inaan bilaabno dib u heshiisiin. Marka dib u heshiisiinta markaan bilaabaynana
dadkii oo furaha u ahaa waa adinka waan ku mahadsantiin. Colaadaha iyo xaaladaha qallafsan ee heer Shabeelle oo daba dheeraaday ayaa waxay sababeen in hoos u dhac uu ku yimaado wax soo saarka beeralayda heer Shabeelle iyo in dadka xoolo dhaqatada ah ee ku noolaa deegaanadaas ay ka barakacaan halkii ay deegaansan jireen.